Welcome to my channel. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا له قالك يا أنا تكون جعل هاي كحر يوتيوب شانل كي فيسبوك بيج كي يقفل بفيديو يعني قارو لما أنت كل جديد الك ولا له قالك يعني جعل هاي واحد نكسر دوينا هذا سمراجي هذا على يوتيوب شانل هذا على فيسبوك بيج أنت بقى أصحابي اللي سدوا أصحاب تنو كعصب هيك عصب يوتيوب شانل كي أنا فيسبوك بيج كي أنا مقالة ده أنا برنامج ده أنا واحد أنا كعصبين أصحابي هذا تين أصحاب تعصب هذا أد مالن ونكعصب طعم حلي ونادكو عصب تاي هاد فيديو أنا دركتو من فيديو وسك كله هذا دركتو فيديو وسك كله محنو له فيديو أنا هذا دركتو أما الله بعطل سنة كدي بعاتو أما طمن سنة كدي بعاتو أما الله ما لين كدي بعاتو أما الساعة هذا كدي بعاتي وهذا الشانل كينا إن كمدة هين معناه محل لا أصحاب تكو حيران بليز إن بليز هاي المامين إن الشانل كينا سبسكرايب كريدو وبلك فرتو فيديو وسك كينا شير كريسو لا كريسو إن شاء الله هدير هدمو أصحابي سيا سلمي دو حني كعد صنايع إن هاد فيسبوك بيج كيغا أون هاس كل لافي دون إن شاء الله ديلا من كومنت سكشن كاي ديسكريبشن سكشن كميت كود أن كل لافي دون إن شاء الله ديلا من سوف لو كريسان سيدو كان سو لا كريسان إن شاء الله ديلا مو سيدا سيلا من أصحابي أنا وان عدسي بدن هاي عدسي جدا بيحاول يعني كومنت إذا أفتان هذا دي هاي سان واحد طلع متصالة أم حتى سؤال هذه قبطان إن شاء الله ديلا مو حنس ودي دون أنا كنت جواب سؤالين بين الكريم إن كاستا barnaamijada aan ka hadalno ee nature code oo geeday su'aaluhu badanaya waa marka qofku u sheegto deeq waxbarashada u sheegto deeqdaas waxbarasho wax geen ka apply kareya sidoo kale apply kareen kara ayuu kuleeyahay sida salaamida haddii fiisa uga hadasho oo qofkii isagunta apply kareysto heli karo qofku wuxuu kuleeyahay sidaan apply kareysa kara meel legal xariir ma jira qof iga caawin kara ma jira su'aalo noocaas ayaa iimaanaya marka nature ka ama qaabka uu yahay barnaamijadeena ama videoskeena ayaa waxay keenayaan su'aalo badan inay haddii soo weydiyaan marka insha Allah diilaad waxaan isku day doonaa inaan ka jawaabo su'aalaha saan doona baan uga jawaabo ama aan aruriyo video ka sameeyo ama si in personal ama shakhsi aan kaaga jawaabo oo ku dheeraadayaan maleenaa igara leh hada een asxaabtiida qaaliga waxaan wadaa caawa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah runtii aad iyo aad muhiim ugu ah een mujtamaca Soomaaliyeed ee Mareykanka ku nool in la ogeysiiyo een macnaheedu waxa la inay ogaadaan ay tahay een arintaas oo ah inay jirto warbixin runtii aad iyo aad muhiim u ah oo kasoo baxday laanta socdaalka iyo jinsidaha ee dowladda Mareykanka taasoo ku aadan aan wax ka bedel lagu sameeyay qaabkii loo mar jiray interviewga citizenshipka ama jinsiyadaha ma la yiraahdaa ama jinsiyadda Mareykanka aad ku qaadanayso ama dhalashada waddanka Mareykanka aad ku qaadanayso runtii isbedel weyn ayuu ku sameeyeen wax isbedel weyn ayuu ku sameeyeen isbedelku waa socdaa dad waxaa jira Soomaaliyeed oo waddankan jooga 15 years 10 years 20 years oo aan weli dhalashadii waddanka qaadan oo aan iska macnaheedu waxa la isku howleyn bay inay apply gareeyaan marka waxaad ogaataa sharciyadu way soconayaan sharciye maalin walba sharci cusub soo baxaya maalin walba waxba imaanaya een marka insha Allah wadii laadmo waxaan isku day doonaa inaan maanta aan ka fargareyno sharci cusub ama macnaheedu waxa la hayay een wax ka bedel cusub oo lagu sameeyay qaabkii loo qaadan jiray een jinsiyadda ama dhalashada ama citizenshipka waddanka Mareykanka oo runtii marba maalinba maalinta ka sii dambeysa ama sanadba sanadka sii dambeeya aan dhehe si cuslaan karta ama macnaha maxaa kugu sii adkaan karta maalin waxaa dhici doonta la yiraahdo tusaale oo kale qofku waa inuu english ku hadlaa ama macnaha maxaa la lecture u jeediyaa marka haddii aad hadda fursad haysato 10 sano waddanka joogtay 8 sano joogtay 7 sano joogtay 6 sano joogtay 5 sano ayaa ugu badane 5 sano aad joogtay waxaa wanaagsan inaad iska apply gareysato passport iska qaadatid okay arrinta cusub ayaan u gelinayaa insha Allah hadii laadmo arrinta cusub waxa laga bedelay qaabkii aan dhihi waliba laakiin su'aalihii ayaa wax laga bedelay su'aalihii dadka la weydiin jiray marka interviewga ama wareysiga laga qaadayo citizenshipka ayaa wax laga bedelay salaam kale waxyaabaha ay wax ka bedeleen waxaa ka mid ah een horta su'aalihii tiradooda ayaa la bedelay sidaan ogsoonahay een dhalashada waddanka Mareykanka qofku markuu interview u galayo ama citizenshipka ama jinsiyadda waddanka Mareykanka markuu qofku wareysi u galayo een marka horta form ayuu buuxiyaa ama lawyer ka buuxiyo ama qof wax fahmaya oo macnaheedu waxa la wax bartay haduu yahay kombiyuutarada iyo formamka iyo luqad yaqaana haddii uu yahay isagu ha buuxsaday soo raba isagu ha buuxsaday een form marka hore la buuxsadaa markii la buuxsaday kadib waraaqi kuu soo diraya oo macnaheedu waxa la farihi iyo wixii kaaga qaadayaan een kadib ayaa interview qofka loo ballamiyaa marka oo appointment la siiyaa een marka process kasta ku sii dheeraan maayo hadii loo baahdo video kale ayaan ka samayn karaa insha Allah hadii laadmo laakiin
markii qaybta interviewga la gaaro waxa soo markaa martii kadib markii qaybta interviewga la gaaro ayaa waxa dhici jirtay wax la isla yaqaano oo standard ah ayaa waxa jiray in qofka 100 su'aal ayuu haystaa qofka wax wareysanaya 100 ka su'aal ayuu qofka dadka wuxuu ka weydiin jiray 10 ka mid ah waxa laga rabaa markaa 10 ka su'aal waxaan ka hadlayaa civic ayaan ka hadlayaa okay civic waxa la yiraahdaa civic interview ayaa dhahan waa su'aalaha laga weydiinayo su'aalo kale taariikhda waddanka Mareykanka dawladda waddanka Mareykanka constitution ka waddanka Mareykanka ama si kale hadaan u dhigo dawladda sharciga waddanka Mareykanka ama dastuurka waddanka Mareykanka dawladda iyo qaab dhismeedkeeda history-ga ama taariikhda macnaha maxaa la dawladda Mareykanka su'aalihiin u caasa ayuu lagu weydiin jiray wax ka bedelay marka 100 su'aal ayuu qofku haysan jiray kadib wax ka soo qaban jiray su'aal ka soo qaban jiray ku weydii jiray wuxuu ku weydii karaa qofka ku wareysanaya oo interviewerka 10 su'aal ayuu ka wareysanaya ama ku weydiinaya laakiin taas hadda waa la bedelay 100 ka su'aal 10 ka mid ah ayuu ku weydiinayay 10 ka uu ku weydiiyay 6 ka mid ah hadii aad saxdo waad baasaysi Soomaa laakiin hadda waxba laga bedelay horta 100 ka su'aal ee wax laga soo dhex qabanayay waa la bedelay waxa laga dhigay wax lagu daray 28 su'aalood ayaa laga dhigay oo waxay sidaas ku noqotay qofku wuxuu haystaa qoraysanayo wuxuu haystaa 128 su'aalood ayay su'aalihii sidaas ku noqonayaan meesha oo 10 su'aalood ka weydiinayay oo 100 ka su'aal ka mid ah waxay noqotay 28 su'aal ayay noqotay waxaad noogsoon tahay marka 10 ka su'aal ku weydiiyo 6 aad ku baasaysay soo ma hadda waa inaad saxdaa 2 iyo 10 su'aalood waa inaad saxdaa marka isbeddelka haddii aan soo koobno ama macnaha maxaa laga hadda laga rabo haddii aan soo koobno in qofka ku wareysanaya wuxuu haystaa hadda oo macnaha maxaa laga wixii hore oo dhan iska dhaaf hadda wuxuu haystaa 128 su'aalood ayuu haystaa 128 su'aalood wuxuu kaa weydiinayaa 12 su'aal oo ka mid ah no 28 su'aal oo kamid caafwan aan ku noqdo 128 su'aalood ayuu haystaa 128 questions ayuu haystaa kadib wuxuu ku weydiinayaa 28 su'aalood 28 ka su'aalood 12 su'aal oo kamida waa inaad ka jawaabtaa waa difaanti soo ma haddii aad ka jawaabto 11 su'aalood oo kamida su'aalahaasayto meesha ayaad ka baxaysaa oo maalinta soo dhacday waa inaad dib u noqotaa okay marka inaad sidaa ula socotaan ayaa wanaagsan su'aalihii guud macnaha maxaa lahayd su'aalaha lagaaga soo dhex qabanayo su'aalaha lagu weydiinayo waa la bedelay oo waxaa laga dhigay 128 su'aalihii lagu weydiinayo waa la bedelay oo waxaa laga dhigay 20 su'aalihii inaad ka jawaabtay ahayd waa la bedelay oo ahaa awal 6 hadda 12 ayaa laga dhigay marka waa inaad iska sii ogaataa haddii aad citizenship-ka gaartay waa in macnaha maxaa lahay aad ka macnaha maxaa lahay haddii gadaashaa oo aad apply garaysataa okay marka haddii macnaha maxaa lahay tusaale oo kale marka su'aashu waxay tahay yuu saameynayaa oo dadu saameynaa ma jiraa macnaha maxaa lahay ma jira dadu saameynayn ma jiraa aan dhahe goormuusa dhaqan gelaya waa arrinta muhiimka ah arrintaas sharcigan cusub ama su'aalahan cusub la sameeyey oo dib habeynta lagu sameeyey yay taabanayaan oo macnaha saameyn ku leeyihiin goormaysa dhaqan gelayaan okay qof kasta oo apply gareysta wax ka dambeeya December 1st waa macnaha maxaa waa lagu apply gareynayaa ama macnaha maxaa su'aalahaas waa lagu dabaqayaa haddii aad hadda apply gareysato inta lagu jiro November gudaheed inta lagu jiro haddaad citizenship-ka apply gareysato su'aalahaas ama macnaha maxaa laguma dabaqayaa 100 su'aalood unbaa wax lagaa weydiinayaa sida hore u socon jirtay unbaa calashaan lagugu sameynayaa laakiin December 1st wixii ka hore wixii ka dambeeya haddaad apply gareysato ood lawyerka la hadato ood foomka dirsato waxa weeyaan 128 su'aalood ayaa wax lagaa weydiin doonaa insha allahu hadii ilaahay idmo marka asxaabta guud oo macnaha maxaa lahay kuwa green cardka fiisa haysta kuwa macnaha maxaa lahay winneriska ah kuwa selectedka ah waxaas oo dhan ayaga ruuxooda way saameynaysaa as soon as you come Mareykanka markaad imaato oo 5 sano aad joogto 5 sano weyaan way kala duwan tahay qofka dacwo lagu keenay qofka green card lagu keenay aan dhahay qofka green card DV lorry lagu keenay macnaha maxaa lahay qof walba wixii lagu keenay ayuu ku xiran tahay marka laga hadlayo xilliga uu apply gareysan karo citizenship-ka ama dhalashada waddanka Mareykanka tusaaloo kale qof lagu keenay guur oo kale qof lagu keenay hooyo canugeedii keento kale oo citizen ahayd isku mid ma noqonayaan soo ma marka wax badan ayaa jira insha allah hadii ilaahay ma waan ka hadli doonaa xilliga ay gaarayaan dadkaas haddii aan macnaha aragno baahi inay jirto oo dadku su'aalo noocaasi soo weydiiyaan marka asxaabtida qaali ah oo sidoo la socda
barnaamijkii waa la badiyey, su-aalihii waa la badiyey, laga qaadi jiro dadka citizenshipka raba ama loo wareysanayo 120 su-aalood ayaa laga dhigay. Su-aalihii lagu baasaayo waa 12 meeshii 6 ka ahaayeen, su-aalaha lagu weydiinayo meeshii ay 10 ka ahaayeen 20 ayaa laga dhigay. Isla socod wanaagsan marka, insha allah haddii aad waxaad su-aalihii kasoo weydiinayna waan ka jawaabi doonaa barnaamijkan. Khayr badan ayaan idin dhaafa saxaabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.